malaa'igtu markay ilmaha yar ay nafta ka qabtaan ayuu ilaahay malaa'igta ku yidhaahdaa addoonkaygii ilmihiisii ruuxna ma ka soo qaabateen haa bay yidhaahdaan addoonkaygii midhihii qalbigiisa ma soo qabateen haa waan soo qabannay markaasuu ilaahay yidhaahdaa famaadaa qaala cabdi addoonkaygii markaad ilmihiisii ruuxda ka soo qabateen muxuu yidhi bal ii sheega markaasay yidhaahdaan xamidaka wastarjaca xamida ma macna alxamdu lilaahi calaa kulli xaal buu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu yidhi markaasuu ilaahay yidhaahdaa maadaamu addoonkaygii markii ilmihiisa nafta aad ka soo qabateen uu aniga ii mahadnaqay uu isaguna xaggayga u soo noqday ibnu licabdii baytan fi ljanna aqal jannada uga dhisa aqalkaana waxaad ugu magac dartaan gurigii mahadnaqa